si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar youtube kana kalamaan war kalamaanay maanta geedka sidii number 7 aad u fadhiisaanay waxaan soo xasuustay mucjisooyinka laga diiwaan geliyay number 7 ama number 7 ama number 7 waxaan la yiri suuratul faatiha waa 7 aayadood riyadi nabi yusuf alayhi salaam u fasiray waa 7 sac iyo 7 sabuul kaacbada waxaa la dawaafaa 7 mar shaydaanka waxaa la dhagax tuuraa 7 mar dambiyada waaweyn ee naarta lagu galo waa 7 maalinta qiyaamaha ku hooska la harsana waa 7 tirada naarta waa 7 irdaha naarta laga galo waa 7 ashaabul kahfi waxay ahaayeen 7 nin cirku waa 7 dhulku waa 7 nijaasta eeyga iyo doofaarka waxaa la iska dhaqaa 7 mar kelmadda bini aadamka quraanka waxaa lagu sheegay 7 mar quraanku waa 7 jallaad marka qofka jirada waxaa la saaraa 7 qidmo maalmuhu waa 7 caruurta nabi maxamed waxay ahaayeen 7 arooska waxaa la galaa 7 maalmood dhismooyinka ugu cajiibsan adduunka waa 7 midabada dunida waa 7 isbahaysiga shidaalka waa 7 lambarka nasiibka shiinaha waa 7 Soomaaliya waxaa ka jira 7 maamul iyo 7 calan maabka Soomaaliya wuxuu eeg yahay lambar 7 salaada marka la sujuudayo waxaa dhulka la dhigaa 7 xubnood war abdii ku soo waxaad ka tagtay salaada ciidda waxaa la takbiirsadaa 7 jeer war caruurta tarbiyada salaada waxaa lagu bilaabaa markay 7 sano jiraan war weega dhex gashayna hadaan soo koobo mucjisooyinka ugu waaweyn ee dunida soo maray waxay ahaayeen 7 koow nabi aadan 2 abo tahaawo 3 nabi ciise 4 ushi nabi muuse 5 hashi reer samud 6 wankii nabi ismaaciil iyo 7 dhalinyaradii asxaabul kahfi war midabada qansa roobaadku waxaa la yiri 7 midab ay ka kooban yihiin war waligu tabtaana saayiga safi marwa 7 mar la roore war waxaad ka tagteen ilmaha markay dhashaan maalinta 7aad la wan qala war idinka waxba isdaaray lambar 7 inay mucjiso tahay waxa tusaale cad idin kugu filan 7aad ayaamood now war lambar 7 taariikhdu galaye taariikhdu waa buug biya mayri karino biryala ma ilaawi war waqlo taariikh laga ma hadlina lambarka 7aad ciyaartooda adduunka kuwa ugu laacibsan xitaa waa u tartamaan aryaadaha 7aad beriga nagu waasheena anna waxaan ku dari lahaa ayaa ma ilaahay eed maalim doodne waxa aniga ii roodinaad timaade abdillo maxaad ugu dari weysay lambarada ilaahay midna diidi maaye waxa aniga ii run taala ahilaay ala kulli hal lambaradii la tiriyay maqardii damba jira warnaga diidane si qareerada Soomaaliya lambar 7 ka looga bedelo haye bay kuleen denna ixtiraafadi war waqla wadigu aan iswareerin ayaamahan 7da mid waliba awoodiyo amar bay ku joogta war kala maanay war ma haysiine madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe haye mis casilay arba waxa maran wasa si joogan miyuu wacad ku maray Soomaaliland baan isku darsanayna miyuu yiri madaxweynaga furunta ku hor maray waa eray war kala maanay waali iyo waxaan loo joogina wadigiin ka hadashaanay madaxweyne Cali Guudlaawe asagoo u socda degmada ka tirsan gobolka Hiiraan ayuu galgaduud ka degay war diyaaradiisa dimiya la qaldantay degay ka ay ka roobka gubaday haye Cali Guudlaawe balad weyna kuma soo dagi kartid miya la yiri oo kaalaya wali reer balad weyna ma Hiiraan isteeday uga dhaganta war Cali jeeyta mar hore shaatiga Hiiraan isteed iska siiba mid qaran ka shaday say wax u jiraan yaa kala wada war general Hood mar hore ka bahay barnaamijkaas ha mar ka feek waraabo hay ree banana madado de bachira war kala maanay caafimaadan ilaahay inkaga rajaynaya markii geel loo heystana goray aad u heystaane armaqal yaa kharluun ka fiican oo loo heesi lahaa war hada abdullah warkan hayga qasine madaxweyne Cali Guudlaawe gurceel uu ka soo dagay asagoo mataban u socda ya gurceel ila mataban ma lugay hay muga ili baranjedo ursidaya soo yadeega jari war hada kala maanay waa ina fahmo inaad iga xanaajisaan aad rabtaane laakiin anoo warkan dhameystirin ka hari maaye haye warka ma waxaad ugu dangagaysaa heer mataban aad tahay miya war abdullah mataban warka ma haysid wax dad isku soo baxay hadaad arki lahayd yaaba ku diri lahay tan ya gurceel horta ma leesaga yimid wa ereyndu guuyan daga helen roob ma kugu bane warmadayo wali safta garay ma taban ma tagin roobna kulama diin balayaduna kulama buuxsamine madaxweyne Cali Guudlaawe sida loogu soo dhaweeyay ma taban waa la yaabay ayehe macra guduud diyaa roob kula daay ya raisul wasaar roob la miya wasiir la magacaabay war dhul kala ma taqaanaana galdhugub waxay ka tirsan tahay gobolka miyu war nafta dhul mishal goradaaso samareebna leere dhul samareebna wal ere war mar dambaan
aniga anba wax idin sheegi doonine madaxweyne Cali Guudlaawe iyo shacabkii soo dhaweeyay geego kalana madaga nafaron yareena madayo mandara kooyo alo madageena ka wal meeshaas laga ma dhihin war walaweynay hadalka kaligun ba iska watay wax naga siiya jinaawlikii darafaday laakin ihtiraafkiina meeyeen eraasa war madayo goocada ka dhix qeylinaya arba wax ku tasho war wax dambay idin sheegi maayo madaxweyne Cali Guudlaawe ana buuqin la kaal siinaye ma tabaan u joogaa maalmahan ka tagi maayo mashruuc laga hirgeliyo una xariga ka taraya wax dambana idin sheegi maayo waaye madaxweynahaas garoor hanooga dilina abdullo ballegay ma tabaan biya chief ka haleer war kala maanay war ma haysiin ciidamadii cadmise degmada ceel waq jooga waa baxayaana la yiri maadaama ay kinyata ahaayna saaxiibtinimo iyo dirisnimo inay maalmo ku joogaana laga codsaday dawladda jubbaland iyo federaalku ciidamay geynayaana la yiri madaxweyne ku xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadana todobaad oo dhex fadhiya ha la yiri go'aanka lagu gaaro amise oo inay baxdana danta Soomaaliya laga ma eegina oo yiri uba wax dawal wadan si joogaanin miyu raba war madaxweynaha Kenya waa kiila ciidamada cadmise haday Soomaaliya ka baxaan shabaab ay qabsanaye halku wada ciidankiisa war Kenya warka ma haysiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula shirayaa madaxda ciidamada ay ka joogan Soomaaliya allihiin hadoo allaya ciidankiina marbana naga bixiyo miyu leeyahay uba soo ma dhici ka dhahnaga tagin inaan u leeyahay war kala maanay war ma haysiin duqeyntii calmada uu ka dhacday maraykanku wuxuu yiri lukuma leeyin mana duqeyn mana tagin Soomaaliyana kuma ogeyn diyaarada wax duqeeye ee ma Turkiga ka dambeeya warmalaha sida wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay xutiintii gantaalada uga soo fakadeen war xutiinta gantaaladoodu hadda iska baxsanayaan Muuse Bihi Maxamuud uu faragashaday arbo siyaasada Puntland warka ma haystana waa kuwaran dhana waa gundheer dhahay madaxweyne daniya siyaasinta kala dhama waxay ku heshiyeen doorashadii golaha deegaanka inay dhameystiraanin degmooyinka harsanana laga qabto marka waxaan kula talin lahaa bilaash baad degmooyinka isugu haysataanin doorasho qabsada dadku madaxdooda soo doortaanin Puntland dimuqraadiyadda macallin haydin ku noqote kudayda Puntland kudayda sidee dawladdu tahay war kalmaanay war ma haytana bardaal askar ee shabaab jawaas isku siilin hukumi sababto askarta isbaarli ka shabaab ma ku soo koyeen areen iyo dhawna habisale ka aruri marka waliba ku dhiday dablin lisa inni hiblaahi hiblood dabla hoga inni hiblaahi hiblood dabla shabaab inni hibil hibil war maday lafta gareen ma yagmadib kaga dhabay war kalmaanay war ma haysiine dawlad deegaanka Somali state ayaarihi gobolada iyo degmooyinka xamaasada badnaa ayaa ka socda oo mustafa akhtar ma xariga ka jiray war Soomaaliland ba xiriir la leh idinka maxaadii ka galay warwarkan waa ka weyn yahay soo dhexgelina waxa la yiri taageerayaasha garoonka iimaanaya dumarka ma mid noqon karaan baa la yiri oo gabdhuhu yaga waxa xamaasadana waxa lagu diidahay war meel alaalanku weerana guuliye sax aha war dadkaasi dad culimaha ahlu cibaadada way ragay dumarka malaha is dhexgalay diidan yihiin tee hablaana ma idin afriisiyaan inamadana ma idin afriisiyaan warwarkan soo dhexgelina cilmigaasna wali ma na gaarine gabar waati gurgeeda joogtay dhahan war ilmigaana ma deerna runta waa laakiin ulmo ma iyaarka gali war madayow adiga fahmine ayaar culumada loo ogol yahay jirta war kala maanay war ma haysan in balaa inta ka maqantay asaagaba ku maqantay baa la yiri magaalada wajeer gobolka qoy barkiinya in garba hadda ka dhacday wiilba hooyadii ku dilay hadda kaas masiiba war dhinay baaqad bu ku dilay la yiri waliba hasa yeesha gacanta lagu soo dhigo sida hooyadii u dilay baa loo dilay yaa baa la yiri war bashiir war ma haysan kismaayo ki hooyadii isku dilay barqacada la toogtay warkii ceergaba abii ku dilay wali wax ay ahaan maalin dhow waxa la doonayaa in tiir kala geeyo war dadkan naxariis ka dhamaato xataa waalidkood ka faka waayay kuwa isqarxiyo kala miya arbo qof laftiis qarxinahaya miya cid kale laafahaya war horaa waxa loo yiri nafti ruux daldalay oo dab iyo qarax ku xirayo haadkiya dugaagana hilibkiisa u daadshay inuu taada daayaa waa dameer geesale war walaweyn falastiin waa til ixtiraafay annaga maxaan ugu haysataan in maaday real sidaan ila waayaabe ariyada in qeylada naga dhaaftay waana wareerisayne samigay abdullo warka soo koobay wuxuu meelan akhyaar laga aqoon walaaga afgoobadsada meelan akhyaar laga aqoon walaaga afgoobadsada